أصحابتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميل كسته ودوني ذا كتشوكتان بل كسر وذا عياره يو وربحنا ذي وجودا بي وقتي كان كمال داري كان سوق هذا دونايو نماكي أرسنال أولا قيا بيه كب وين بي سنة كانوا كشانا يان أرقو سنة كان فوم في عنو كجرانا وحلو بولا قيري أرسنال بان سوق هذا دونا كريستيانو رونالدو هدنا كوح كلابا كوح ميسي أو أضغي أن أو يلوب كي حلو كجرا كاليبسي ريكورسكي تاريخ وانو يجد دونا صاحبيال إذا كنا نوع ماذا سكراب كنا سارو كوشان وكسول كرجري شيرت يو لايك تنسو كدر كلا ساعت كلا عيارو جعل بالبرنامج كنو قارع ورصح بيرون السلام يا ملك السودان كشوف تانو بل عياره يو وربح ندي وجود دم وقتي كان أيانو كبته يو كارين تكدي جينا يدو أن عمد كتورة يا كحدة أرسنال أو كوات كاتي مالنكا صدح جول أو نينكي أو دقات أها أي مالن تسهيد كابتنكا يا ونسيب وعنا نينكا كان بربري كابتن نمدو أي لبط نيد باشرتي أرسنال مانت أو دقات با كابتن وعنو لن يرى وفي عيه لكن كابتن نمدو ما في ما فضلين saliba ayaana mid kale ku daray xitaa goolka waxa ka yaabay Sanchenko habkiisa yaa oo madaxu qabsaday saddex gool bay cidii ku badiyeen madaxu waa degan yahay Jesus baba hore kaas waa laacibe ilaa hadda amadiis waa la haysan laayay Arsenal waxay ku jirtaa bariyo qusul garida ilaa hadda ciyaaraha ay ciyaareen Arsenal goal after goal after goal after goal sasana sanadka kan waa sidii la sheegay hata weeru sida uu yiri wuxuu yiri Arsenal dadka ma arkayaan buur sanadkan laakiin Arsenal daaha gadaashiisa ku jirtaa يدور لي أرسنال معي خاذينه بري هور الله وا يدور لي بحهم بقبق يا ورجيت كبيني الدوبتان أنا قط بيدو أرسنال سيسكن أت بنو قط بقيا إنك سومر مركا خارا نسلي هاي شيء كذا نيديشن أرسنال جورمي ما تخان كوفي دوبتان نسلي أرسنال يا بري هم تحب الدقيني هاي أرما جورمال الرومي دون إنك سوم نسلي هاي هذا المربان نسلي هذا محمد وميا تنتي رومي سمعهن تينا النادي سو هو هبينك حالي تجمع نسلي بري بأن النادي جري ورعد مركو جوار دم بيسي علاها ريد بيكو عشان إسكا ضل دشان بلا معنا أندي جري لكن واحد مرة خارج هذا محمد وكوان إنه لمان هالشعب مدي دون تنس أنا أي مرة واحد نسير هذا أرمي كوان إسفور ليشان لمان دون تايو بيجي كوف لا يسوي له ذا وإسلاية مرة واحد نسير هذا محمد وهالشعب مدي دون تأرثر كوفتي إن ديوت بلطتي ماذا ولا نجح جح بان إسلاية وحي عاي يفلق هذا يمر نع يوحى وكغصر لما تأثر مر بان إسلاية لما هذا وابا سكود دالني مع الوانس اللي بسني أنا إذا كان واد كوف جرتين أنا ونسوف فردي جري واسكو ورني ankala nasano ciday marka iska wada guluu an umado idu ku toorayay marka Arsenal waa guuleysatay runtii iyadoo ninka lidaado Arteta wili kooxdiisa ay ku jirto fantastic season form fi ambay Arsenal isla haystaan arma qaar ka ciyaarayaan sidii Arsenal u qaabaysay sanadka kan Arsenal aad baa loo soo diyaariyay sanadkan sanadka hore waa fiican yahay sanadkan waa fiican wada jikator weeyaan si sakan sanadkii hore Tavares iyo Lukungu iyo Balay sheegayeen laakiin sakan waa wada special Arsenal baan imiku wada badisay dhamaan saddexda ciyaar ugu horeysa Premier League waa markii ugu horeysa ba leeytay dhacdo tan iyo 2014 xilliga isma taqana waa xilligii Arsenal ka iimaaneysa horeelka Abitika waa wajida dareen haya hawsha markay Arsenal u qabato hawshaas bi qabin jirtay oo Abitika Premier League ku qaadi jirtay agteeda weeyaan hawsha iska jira siisaka burhaanti waxa la soo kiciyay Henry iyo Bergam iyo Nicky Wiltord iyo ragii baa la soo kiciyay Sol Campbell iyo iska jira he nimanku waxa kacsay marka 18 sano kadib waa markii uu reesay Arsenal ay saddex ciyaar isku xigta Premier League ugu horeeya ay guuleysanayaan waana markii ugu horeysay ee uu leeyahay Arsenal kabta ay gashanayaan tan iyo waqtiga ka ogowna imigu xagan waxa ka badeen Crystal Palace la weeray dareen Leicester oo afar iyo laba ciyaartood ku dhamaatay Banmood oo iminku ay hadda garaaceen Arsenal saddex gool bay ku bilaabatay marka dadba baar dhigto siisakii hore xagga la soo dhaafay Arsenal Cali Waraabe saacadan joogtay oo yaacni kaalinta ugu hoosaysa bay joogeen meesha Man United ay joogto ya Man United marka ama laga hoos mari doona horta kuwaas soo fiirana kuwaas balaay ku dhacday xataa todoba dhibic xataa wax ka hoos mari waa la waayay ilma maanta la garaacay Manchester ama ka hoos mari karaan kuwaadana ku hoosin Ilaahay in raxma waa dad intay baatiine bal waa kuwa soo raadinaya kuwa muuli ugu hooseeyaan todobaadka kolba meesha ka baxan imayo waa yahay wariyaga ugu hooseeya ka war ya wariyaga ugu hooseeya siiska la soo raaf Arsenal saddexdii ciyaar ugu horeeya Premier League guul daray ku furteen kaalinta 20aad bayna ku jireen laakiin siiska bal fiiri kaalintooda lagu jira saddex ciyaar Premier League la badi walaa dad markan daawanay muqaalada ya oo aan barnaamijka ku ag diyaarinay Arsenal kaalintooda ku dhex jirta walla waa qosul garwaan walla cidii waa shaqulayn inay risaaradkan kan ka weyn bay cidii gashanayaan marxiisa koreysiisa kan kala duwan oo arsiisa kan bay aad u wadareenaysa mid kale iminku Arsenal banooniga kaaga daran maqaarka guusha way isdaba socdaan marka waxay ciyaari jireen maqaar bila macna daraa
بدون لا تعيار محترا هذا لو غليسرين مقاركي قروخده بدنا iyo guushi ba isla socota Arsenal waxay yaani sameeyay habeenka qaybti koowaad 397 baas ay ku sameeyeen Bournemouth waa baaski ugu badnaa waqtiga Arteta intuu Premier League maamulayo kooxda Arsenal mujda Arsenal shi hore ayaa la arkayaa muuqanaysa alaay xaal Jesus baan isna wili wacdareenayo waa ninka ku lugta Premier League xil ciyaareedkan goolka badan cid kasta hayso halkan ku wacdareenaya Ronaldinho wuxuu yiri Man City wiilka kan wuxuu qalmay maanu siinayn buur ixtiraamku u qalmay maanu siinayn laakiin Arsenal si sakan uu ku wacdareeyay buur waan arki doonaa sanadkan meel buu socdaa wiilka ayo waa imika ninka ugu goolasha badan si sakan ku lug lahaanshaha caawintii goolasha laba gool ayuu dhaliyay saddex buuna caawiyo Jesus waa ka shaqulaynaya walaa sanadka waa la yaabayayo Gunners waa ka wacdareeyay xulli Spurs ku dhido ay maalintii inuu adkaatay Harry Kane baa ku shubay goolka waxa weeyaan Spurs ku dhido balaay Real bay sanadkan u muuqanayaan niman farax looga goonay baa la arkayaa oo Tottenham aad buu dhisayaa ninka raadu Anthony Conte sanadkan koobka jaba jabeed iska dhaafay Premier League bay rabaan walaa kuwan jaba jabeed hata inay qaadan ay taayno qaadi karin oo tan 28 ay wax ku guuleysan si sakan horyaalo ayaa xitaa haya cidaha Harry Kane baan dhaliyay goolka waxaanu sida ku noqday Harry Kane ninka taariikhda halka ugu dhaliyay goolasha ugu badan Premier League waxaanu sida ku jibay rekordkii Sergio Kun Aguero waxa ka waxaa kamida Cristiano Ronaldo ayaa wali niyajab uu ka haystaa suuqa isugu ciyaartooga koox kale oo ciyaaris jamliigu ayaa hadan Ronaldo diiday ya ilaa Ronaldo wuxuu rabaa u diiday yahay Ronaldo ayaa Yurubey ka ciyaarayo habeenkii khamiis leedu remood loo ordaya habeenka khamiista ee waaweyn ku markaa habeenka jamliigu daawadaan ee arbacadii talaadada ayaa khamiis loo ordaa waa koob jaba jabi waa macna yar yarowga ayaa ciyaara waaweyn ku labada habeen bay ciyaaraan isagu koobka uu diiday ilaa asagu waa master champions league waa ninka goolasha ugu badan tartanka ka dhaliyay knock out ugu badan goolasha ka dhaliyay Champions League fara badan haysta ninka kan waa ninka khatarta badan taariikh ku haysta koobkan waa ninka siisa hal goolasha ugu badan ka dhaliyay tartanka runti marka ceeb bay ku tahay inuu Europe League ayo odaga waa wax u dhibsanayo imiga koox kale marka isugu xuraadinaya koox kaga baxsado Man United buuraadinayaayo si uu san Europe League u ciyaarin koox badan baa Ronaldo soo diiday imiga koox ugu dambeysa waxa noqday taqaana gaala yar yar waa adduunka war gaala diraad ugu diidayse waa Marseille Olympic Marseille waa diya aw waxa laga karilay Ronaldo qaata mar yahoo arbaloon ala abu kusana oo abaal xumaageedka kanu Ronaldo marka Marseille waxa la sheegay in loo bandhigay fursad ay Ronaldo ku qaadan kartay gabi ahaan way diideen baa leeyahay waxana Ronaldo uu si kala socda ku dhameystay kaalinta lacad Premier League ku dhameystay waxaanay baxeen koob la'aan wuxuu rabaa kooxdu ka ordo laakiin tan hagaa diideen inuu ka fasaxo hore waxa ninka u diiday Mojan Atletico Madrid Barcelona Lisbon Borussia Dortmund iyo Chelsea imikuna Marseille baa ku beertayo kabiirkii waa ka marada ka dhacaysa inkastoo Lisbon ay noqon karto wado Ronaldo u baxsan karo maadaama kooxdiisa hore ay ahayd maanka Rodgers maanta wasli Fofana iyo Tielemans maanu ciyaarsiin wali waxa la dareemayaa fursad weyn inay jirto oo Fofana inuu ku biiri doono kooxda Chelsea labada ciyaartay uu maanku sheegay in ciyaarta uu ciyaar weyn sabab ku aadan maskaxdooda inay ma joogin ba Tielemans arsa bal xiriirinaya Fofana na Chelsea bal xiriirinaya labada suuq bay saarin oo marka Rodgers wuxuu dareemayaa Fofana inuu maanta ciyaar weyn ciyaarti Leicester inay ka dhigan tahay inuu ninka ku biiri doono kooxda kubada cagta ee maxaa la daayay Chelsea inuu ku biiri doono ayaa la dareemayaa xilli Aubameyang uu maanta Xavi hadlay waxaanu Xavi uu meesha ka saarin suurtagalnimada ku aadan Aubameyang in uu kooxda ka bixi karo waa hadlay Xavi ma dhihin Xavi uu been uu joogay ma dhihin wuxuu sheegay in wax walba suurtagal yihiin taasoo ku muuqanaysa ama ku muujinaysa Aubameyang isna inuu jirsi noqon doono arayntan jirsi dhiseysay mid kale Man United waxa la sheegayaa kadib markii 30 milyan ay ku qaadatay Casemiro imikuna waxa la sheegayaa in uu socdaan Pulisic iyo Antony ninka raado balse warar ayaa sheegaya Pulisic in jirsi ay way doonto in way doonto Man United uu jirsi ka tagayo sabab ku aadan yah in uu ninkan ku beeri doono koox jamiig u ciyaareysa marad iyo koox yar ugu ciyaareysa baa leeyahay runtii Borussia Dortmund ka tagay xataa kooxda Chelsea oo Man United ma dooniyo baa leeyahay xitaa waxaan arkayaa Kean Gresbaba aha isna amaanta la safay ciyaartii Arsenal baan u dayla ciyaareysa laga tagay maadaama uu dhameystiray ku beerida kooxda kubadda cagta ee Nice iska Nice baa leeyahay wax ma taraba tahayo yah ninkii lagu soo lacag beelay zero buu noqday xilli raxim istiriin uu sheegay in waqtigiisa kooxda Man City ku soo gabagabay gabagaba xun maadaama uu sheegay Man City in mataqana ay bahdilis waqtidii ugu dambeeyay oo yacni ciyaartoygu ay ka dhigeen ciyaartoy jaba jabaya oo in safeer inkastoo hadda noqday si xweyn oo kooxda Chelsea laakiin kan ayaa sheegay in City kaga soo tagay niyad jab balaaran oo ah inaan ciyaartoygu la safeyn erag beel qudhiiso waxa uu isla gaaray kooxda Marseille kuwa buu isna ku biirayaayo Man United Boston baan kan ku qabatay ugu dambeeytina kadib markii Man United ay la wareegtay ciyaartoyga Casemiro waxa ay heeska ka kamid noqday ama ka dhigan yahay Premier League imik inuu jibiyay rekordkii ugu badnaa ee dhaqaale lagu bixiyay hal suuq
was lacagti ugu badneyd ee ever suuqa kooxda ingiriiska ay bixiyaan kadib markii ay badal ku gadatay Casemiro 70 milyan ay taa ka dhigantahay in iminku ay rekordka kan u jibay rekordkii yaani hadda koor bibigu yaalay ee ahaa 1.43 kanna wax weeyaan iminku 1.4 bilyan ayaa la maray sidoo kale koox badan suuqa ciyaartoy badan baa lagu qaatay Chelsea 190 milyan bay suuqa ku bixisay rag waaweyn baa yimaaday Sterling iyo Kouyaraly Koulibaly iyo kale Fofana rag badan wali u dhimaa Aubameyang istil koox suuqa lacagta ugu badan ku bixiyay waa Chelsea oo 190 ku bixisay Nottingham Forest aba ah kooxda lacagta ugu badan bixisay Balfe bool 40 ku bixisay koor igaala yar yar ilmi riiska oo ingiriiska markan ku leeyahay ilmi ma jiraan waa ka ilmi raab inta lacag bixinaya Maynet baa ku xigta bool 80 bixisay Arsenal بغلت من الوقت عفرة تميز وشان هذا حويان واسها مغلت من الوقت ومان ستي لحد بكو شرطة بغلي أفر مني توتنهام تضلات بكو شرطة على واقع ليفا بول قول يتوانات بكو شرطة كوحدة ولي أن سوق حكو بحن وأن من كالي لهذا ليستر سيتي تا أوكا ديگا مركز سوق إن سيسكا لغو بحي إذا ولي كو يتوانات إحر سنتعي لا عكب بدن لا عقي هوري لغو بحي جريوا هل دبع كنتون يافر صاحبي العياري وانا جيتا نفت قليو